xubno ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo maalmihii u dambeeyay safar shaqo ku joogay magaalada Burco ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka iyo laamaha amniga. Kulankani oo warbaahintu daba joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahintu uga warbixiyay natiijada kulankaasi. Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyagoona soo bandhigay qodobada ay ka wada hadleen. waa ku mahadsantihiin waqtiga kan fursadda tan aan siiseen ina noo fududeysaan hawsha aanu soconno annagoo golaha guurtiga sanadkiiba hal mar ayaa labada bari iyo galbeed loo kala diraa guddi xoogaal noqosho ah xaaladda dalka dhaqan dhaqaale waxbarasho nooc kastay tahayba waxaa safar inoogu yimi oo inala jooga xubno ka tirsan golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland safarkaas oo ah runtii qiimeyn ay ku sameeyeen dhammaan gobolada maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu iska wareysan doonaa xaaladda gobolka haday caafimaad tahay haday nabadgelyo tahay haday tahay waxbarasho wax kasta oo xaaladda gobolka inaynu iska wareysano oo aynu ka siino warbixin dhameystiran isuduwa kasta inuu ka warbixiyo wasaaradiisa waxa uu qabsoomay baahiyaadka jira wixii maaragtay runtii de loo baahan yahay in warbixin dhameystiran oo af iyo qoraalba ah inaynu bixino si maaragtay iyaguna marka ay isugu dubaritaan oo ay uga soo saaraan warbixin dhameystiran oo ku saabsan xaaladda maaragtay nololeed mujtamac ee gobolka Togdheer runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay inoo yimaadaan xubnaha golaha guurtida oo ay xogaal u noqdaan xaaladda dhabta ah ee ku noolahay ama aynu ku sugannahay. Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike Horyal TV Burco.